KNN kon kan aadmiga jooga qof kasta qurbadiisiyo kaskiisu hadlayaaho dadku waa kalamaan hadii aad kululaato hala boodin kashe kaalintaada ka qaado dadku waa kalamaan wixii kulan wanaagsan qaarba ko hanaye haka soomin dhageystay dadku waa kalamaan intaas waa kaftan waane markana ku soo dhawaada xubintii kalamaan war kalamaan war waa hurudiin war hadda kadib iyo dagaal hadda kadib iyo dhig baxa hadda kadib iyo hub hadda kadib iyo duulan warka kacwa hurdiine war ninkan balaay sheegi muxuu ah war ma qabiil qabiilkii lagu laabanaya war hadal la kaay xageen loo duulaa war niyo SDM oo ka ariiro roogsaatan iyo bilaaw tafado ay taatana hayee lama ka ganba saddexna ka bood miya bilaaba rabta war ma jabaada oo su'aal la buuray war 91 aan soo xasuusnay naga dhaafade war maabi axmed aboogii 77 dib idin xasuusii war waxaad sheegaysaan ma ahane dalka waa lagu loolamaya haye dalal badan ku loolamaya haye waxayna soo adeegsanayaan lacag iyo hub haye qadar lacaya ka iimaaneysa iyo hub haye imaraadka lacaya ka iimaaneysa iyo hub haye suuudiga lacaya ka iimaaneysa iyo hub haye mareykanka lacaya ka iimaaneysa iyo hub haye turkiga lacaya ka iimaaneysa iyo hub haye intaas aan idin sheegay iyo in kale badan ayaa ku loolamaya dalka haye dagaalayna hurinayaan haye iyagoo danahooda gaarka ku wata haye hadda ninkii noorroon Reerka Allah u reebo warne horti walaal uu geeyay kadoon atriyaasi markoona nahay markoona farahay beeso badarta farahay hubo badarta nahay war hubkan di meelno degde beesada shileed iyo meelniin ka sheeyo kortay gaadano armada isaaqo waxaad ogtahay lama arkay hadda ka hornina yiri dheefey asaan dib yiri hoo asaan ninkii ra adiga kuma waan dibo dibka wuxuu yiri dheefta aad u rooreysa anaa ka sokey mugamada isaaqo lacagtaadu ilaahay saad ku farxayso lugooya ka sokeysa adeer Soomaaliland lugooyadiina waa ka banaanka war gowdano adi maalmeedona eray jirti imaraadka ilmahaaba uu aanan noosiinahaya markii imaraadka faatahay aanan siin kasiyo ay ilmo warnimay war maaysiine dalmadii ahlu sunna ee macallin maxmuud iyo sheekh shaakir garaway ka baxeen imaraadka ina aadin markii imaraad dibnaga madaay mucaaradkii xanaaqana aadistiisa madaay halkay baahsho iska qabalaada aryaana waa tanaasulna iyo imaraadkan hadda aadeyna seele soo qabtsi ha warsiisanka alaasan ma imaraadka timirna had qiibi ay ha gudaadada timirta ee anjeliina hisaabta darteena aryada hore waxa loo yiri tilaabada aan qaadeyno ninki turun turay magan tumaatida ku dhici doonta taasina iswaydiin le warlanki shalay sirwaal intolada ku waayti wallahi geegashati intol muko welow nimayo nabadon jamaal oo ka hadlay xaflad duusa mareeb ka dhacday wuxuu yiri puntland taran turayn bay maamulka galmudu ku waday muddo dheer dagaal iyo mashaakil nooma baahnin annaga daayeen walaalheen dibka ayuu yiri war wax kala ma ogadeen sanatar jawaar ahmed cilmi oo duusa mareeb joogto waxay tiri hadii aan dumar kana rag wax kala kulama dhaganine dadka iyo dalka ayaa la xajacla naga haysa walaas waa faqaw ma wadaayay qoondada dumarka geedka go'oon inoo erang hatna dalki dadka lehjalno haydan erang una manisraayan aryaanaha waxa la yiri wax laan wax uun aadaanta war maamada ku dheerin wax badso wax beelay leedaha la yiri wariyada way iska doodaysane hanta siyaasadu waxay leedaa aryaanaha siyaasaduna ma hantanta waa yaabe siyaasadii ee bahanay abdullahi sawal koonagadeen warso lama dheen hantu waa walaalka hilibkiisa cunayso war hore waxa loo yiri nimaad xama karto dagaalkiisna waxa ku geeyay waraad waa nala fogaateen waxa la yiri kinya iyo soomaaliya wada hadal u bilowday waftigi wasiirka arrimaha gudaha hoggaaminaya ee Kenya casuumaday u wadeen madaxda Soomaaliya leeyiri asbuucyada soo socdana madaxweynuhu Kenya u tagi rabaa xantu leeda runku suuga warkaas warkeeyay markii hore wada hadal ma ogoleen miciidimada gorgara baqdangili war lan adashan takin kareebno sharci ma koreeba waa leeyiri war hadalina nima warankaagu ka reebin wacad ka ma reeba leeyiri warnimayo taliye ku xigeenka nabad sugida Soomaaliya iyo taliyaha nabad sugida gobolka Waqooyi Bari ee Kenya ayaa mandheera
dhaara ku shiray la yiri ee run ku suuga warnimaa yahay run ku suuga iyo run ku suuga iyo run ku suuga aad tiri heene run ku suuga he warnimaa aqoon yahana reer Soomaaliland oo qurbo jooga waxay dhahayaan waxa arnaa in dib loo mideeyo waqooyi iyo koofur waxayna dhahayaan 30 sano umadaan wixii ay ku jirtay inay soo ku sii jiri karin ayaa inoo muuqato waxayna ku dareen qasaaraha Soomaaliland ee ka sheeganeysa midnimadii 60kii kaliyad kuma qasaarna Soomaaliya dal ayaa qasaartay haa waxa hore loo yiri antuuga abaareed amba amba u bidaa warmay ba kale leeray lin leeda eel wajeeru war waxaas waa iska haraaci muuse bihi warka moogi warnimay oo madaxweyne axmed madobe kismaaye fadhiga didiyo markaa loo dhobay ku laabtay war ninkii qeyrkiisa loo heeriyay oo adigana soo qoysay miyuu ka diyaar garoobay aaga war eega dulmiya socda miyuu yiri war nin nabad ino lay ku gacsan tahay fadhu miyela war madaxweyne axmed madobe dhobla maciidan otoobar uu soo xiraya war wax kale oo dogeynaya inii sheegay dhigaysta madaxweyne qorqor wuxuu magacaabay gudiga qabanqaabada xafladiisa calaam saarka wuxuuna gudoomiye ugu dhigay wasiirkii hore arrimaha dibadda Yusuf Garad wuxuu yiri waan soo dhaweynaya warar ma haysane magaalada Khartoum ee wadanka Suudaan maanta qaraxa ka dhacay kaamirooyin lagu ogaaday ma qabaan miya qaraxa arriyadaha shabaab orod badana shimay hadana Suudaan ka shaqeeyeen warwarka naga dhexgelinine ra'iisul wasaaraha dalka Suudaan Cabdulla Hamduug ayaa qaraxaas ka badbaaday war Cabdulla Hamduug aad sheegayso Soomaaha ninki kamid ahaa golaha dhaqaalaha qaranka Soomaaliyeed lifti uu ka qaatay ra'iisul wasaaraha uu noqdo warwar ma haysine madaxweyne lafta gareen wuxuu maanta xariga ka jiray airport-ki Baraway la dhisay warnimay war ma haysine dawladda Soomaaliya waxay Turkiga u saxiixday hotel weyn oo garoonka Muqdisho laga dhisay 25 sano kadibna dawladdu waxay tiri guriyan hantii qaran uu noqonaya Turkigu waa nagu soo celaa war tukaan go'a tokor irtiis mayba ka goranayay kumi nin qaatay keen maayo kii lahayna kama marmo war waxa la yiri dhaxantii dabeylaha Saudiya dhamacda jiilaalka ninkii aqalka dhalada dhisto sara u dheereystay oo arshaanta dhagax tuuray oo dhugu yimaanka wariyaha waa iska qeylisaane hadal qiimo la sheega aduu hadal qiimo la sheeg horta aad la qaxaan qaxdin qarasweyd intishe wariyaha waa ay wajay ay halala baha baa allah idin fure shirkadda Baraka waa shirkad ganacsi oo ku shaqeysa habka online-ka waxaana maal gashaday bulsho badan ee aadna ku biir Baraka waa bishaara Baraka leh beesadaad u dhiibtaana waa badbaado bil kasta ku badanaysa waa business adduunyada ku ballaartay ee ku biir Baraka online ursaduku aqoonsato kulliye dhammaan waan ku aydine kulliye dadiyo tabadki jiro kulliye kulliye loo ayaan noqo kulliye kulliye idaacadda ugu fiican sanadka 2019 idaacadda kulliye waanu mahadcelinayaa ay soo dhawaadaan idaacadda kulliye idaacaddu waa kulliye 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 anigu ku hadlaya magaca maamulka howlwadeenada iyo dhamaan shaqaalaha radio kulmiye waxaan markaa ugu horeeyay soo maadcelinayna Allah subhanahu wa ta'ala ee fursada loo siiyay inaannu mar kale sanadkii labaad u noqono horyaalka idaacadaha magaalada Muqdisho runtii markaan soo kacayay ee aan maqlay idaacadda ugu wanaagsan idaacadda maskaxda ku jirta waxaan markaa guul leh inay idaacaday noqotay aan ku faraxsanahay markaa waxa waaye idaacadda ugu wanaagsan loogu dhageysiga badan yahay anuguna anigu dhageysi badanahay ninka maamulana uu yahay saaxiibkayga koobaad abwaanka weyn waa radio kulmiye fanalkan uga hambalyeynaya idaacadda kulmiye dadaalkooda waa waxa ay 2 sano oo isxigta ay ku qaadeen kaalinta koobaad dadaalkooda inay sii wadaan ayaan rajaynayaa waan ugu hambalyeynayaa mid kale halku dhiga kulmiye waa mid caan baxay oo la yiraahdo kulmiye kulamana jirto kaamana jirto waxa kaloo ay ugu caan baxeen kalamaan marka kalamaan iyo kulamana jirto kaamana jirto waa 2 halku dhig oo kulmiye u gaara rasmiga idaacado rugacdaagi weeye gaara waxaan rabaa inaan ambaliyo u diro maamulka radio kulmiye
oo sanadkii labaad ku guuleystay Australia ugu wanaagsan 2018kan qaatay 2019kan ku guuleystay Namisha toosa iyo warartaya fi ambayee kulmiye ku tabinayaan kulmiye ku tabinayaan station dhigaysanay runtii aad baan ugu mahadnaqayaa keenana dhan ama idaacadaha ahaato ama fursadaha ahaato ama ahaato baraha bulshada si YouTube iyo Facebook ku xiran oo inta soo dhinaca ku gudbino waxaan rabaa inaan halkan ugu mahadnaqo marka ugu horeeyay sortii Ilaahay subhanahu wa ta'ala oo ku shaasnaa halalsiyay marka labaad waxaan mahadnaqayaa Muqdisho awad shaahidan abaalmarinta Muqdisho liiraado iyo dadka Soomaaliyeed oo codeeyay runtii waxaan islaanahay dhageystayaasha baanta kulmiye taageera ayaa sabab u ah guushan aan gaarnay Ilaahay weena subhanahu wa ta'ala ka sukoo barnaamijyo kooban iyo warka kisa mudan kala soo kulmiye kulmiye kulmiye